kulankan lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada oo ay soo qaban qaabiyeen culimada gobolka Togdheer ayaa waxay shirar labada u xidhan yihiin kula yeesheen mas'uuliyiinta asxaabta qaranka u qaabilsan gobolka Togdheer hoolka shirarka hoteelka Haase magaalada Burco waxana kulankaasi markuu soo gabagabeeyay warbaahinta la hadlay xubna kamid ah culimada gobolka iyo mas'uuliyiinta saddexda xisb qaran kulanka halkan isugu yimid ay soo abaabuleen culimada culimaadiinka hadiyad baan uga hadnaqayna mahad ka bacdi hadaanu xisbiga wadani waxaan halkan ka direynaa saddex fariimood fariinta koowaad waxay tahay waa nabadda dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan kula dardaarmaynaa in nabadda ila ilaaliyo intii ka dambeysay waxaan sugeynaa natiijada doorashada oo ay u xilsaarayeen kimishanka doorashooyinka qaranka oo iyagana aynu ku boorinayno iyagaa maanta gacanta ku haya dee masiirka ummadda inay si cadaalad oo ummadda anfacda oo ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kala xisaabtamayo inay ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka reer Soomaaliland iyo gobolka Togdheer ee aanu joogno labadaba inay ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ah ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay runtii fariinta iyo message-ka uu daaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliland loo sheego oo loogu baaqo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad priority-ga koowaad leh haddii nabadgelyo la waayo madaxweyne shaqaynayaana ma jiro xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro marka waxaanu si guud u wada leenahay bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa reer gobolka Togdheer wax kasta ammaanka laga horreysiiyo wax kasta amnigu ha ka horreeyo nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayay ee dibad iyo gudaba Soomaaliland lagu ammaanayay halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi burcay ahayd Soomaaliland laga unkay iyo inay mudan tahay maynaan filanayn maanta in nabadgelyo la isku waaniyo waxaan u baahannahay oo culimadii gobolka iyo qarankuba iyo bulshooyintiiba gobolka Togdheer ee Soomaaliland ay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan nabadgelyadu inay tahay lama taabtaan waa fariin midaysan iyo talo midaysan oo loo jeedinayo dhammaan bulshooyinka Soomaaliland oo ay u dhan yihiin oo u midaysan yihiin saddex xisbi qaran qarankan xisaabta uu ahaa gaar ahaan gobolka Togdheer mas-uuliyiintoodii oo ay u midaysan yihiin culimadii calaa ku bishaaraysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn ayaa gacanta laysla qabsaday maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco